maalmo ka hor ayay ahayd markii shacabka galbeedka gobolka City ee magaalada Garbaciise lagu xasuuqay shacab xoolo dhaqata beerelay ah, kuwaasi ayna xasuuqeen ciidanka canfarta ayaa shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan 12 degmo ay ka kooban yahay gobolka Faafan, waxay xoolo ururin iyo raashin noocidiisa kala duwan ah u ururiyeen shacabka ka soo barakacay galbeedka gobolka City. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay ugaasahal Carab Yuusuf oo ka mid ah oday dhaqameedka deegaanka Soomaalida. galbeedka Garbaciise ku noolaa ee la xasuuqay maatidi iyo maxastii ka hadhay sida aan ula qaybsan lahayn dhibaatadii ku dhacday ayaan ugu talagalay adhigan 1200 ee neef ee darkaysan iyo 2000 ee kiish iyo 250 jirkaan ee saliid ah. Waxaan laakiin aad ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlay afka golaha guurtida gobolka Faafan, gaar ahaan guddoon ahaan guddiyada heerarka kala duwan ee heer degmo ee khaasatan 11 degmo ee guurtida degmooyinka oon marnaba daal iyo rafaad dhibaato waxay soo mareenba aan harsanin ama aan daalin. annaguna maanta waxaan diyaar u nahay hay'adaha qusayso ama cidda ay qusayso inaan ku wareejino. waxaa intaa dheer oon idinku darayaa 11 gobolka Faafan oo maanta aad joogtaan mooyaan inay dhaxda ku soo jiraan sidaa iyo si la mid ah gurmadku isdaba soconayo, marnana aanaan ka nasanayn ilaawi doonin intuu ka socdo gobolka Galbeedka City dagaalkaas iyo naxariis darrada iyo dulmiga iyo xasuuqaasi heel iyo hoo naf iyo maal inaan garab taagannahay walaalaheen ayaan idiin cadday. waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida. ururna ee shacabku u ururiyeen in ay dadkooda isku garab taagaan, dadkaas oo aan u qaybinayno dadkii lagu xasuuqay Garbaciise. sil cala maxaad waxaanu soo ururnay xoolo dhan 1200 oo neef, 1000 kiish oo ah raashina, 2500 oo saliida. waxaan ugu mahadnaqayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa dadweynaha degan gobolka Faafan 12-kiisa degmo ee isku xilqaamay in ay hiil iyo hoob la garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee la gumaaday. Sadaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Star, degmada Shabeelay ee gobolka Faafan. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamyuhu maanta ku xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.